waxaan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay Jawaar. Barnaamijka waxaa idinla socodsii doona anigoo Faadima Maxamed Iraaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliiska Hir Shabeelle oo amray in laga shaqeeyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee Baladweyne. Shacab kala duwan oo ku barakacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Iyo maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in falal amni darro ay ka dhacaan degmada Marka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garow saaxiibyaal. Hagaag isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida qodobada horraca aad ku maqlayseen. Taliska ciidanka booliiska Hir Shabeelle ayaa amray in laga shaqeeyo goobaha ay doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhacayaan, gaar ahaan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku sii anbaqaaday Maxamuud Daacad. Taliska booliiska maamulka Hir Shabeelle ayaa ciidamada ammaanka ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka dalka faray in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga doorashooyinka maamulka Hir Shabeelle, gaar ahaan doorashada lagu qabanayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan ka dhacay gudaha xarunta gobolka Hiiraan ee Baladweyne ayaa dhammaan ciidamada booliiska lagu faray in ay ka hortagaan wax walba oo caqalad ku ah ammaanka doorashada dalka magaalada Baladweyne oo ay ka dhaceyso doorashada kuraasta ugu badan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hir Shabeelle. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan, Kaashaale Sare Isaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay in murun uu ka taagnaa magaalada, taasoo ahayd in doorashada ay ka dhicayso Baladweyne iyada oona cidna laga tashan. 20 xubnood la tababaro oo arrimaha bulshada iyo muxuu ahaay booliiska kamidyiin looguna talagalay goobaha xarumaha howlgallada ka jiraan doorashooyinka, sida muxuu ahay ka warqabtaan doorashooyinka goobaha dhacaya. Magaalada jeer waxaa la yidhaahaa magaalada Baladweyne doorasho ma ka dhacaysa iyo ma ka dhacaysa iyo waa ka dhacaysa ayaa muxuu ahay meeshaan ka nimi taallo. Laakiin anigu waxaan leenahay way ka dhacaysaa saab ku aragnay 20 maalmood ee soconayd, muxuu ahay 20 xubnooda ka qayb gelayo, 7 ee soconaysaa, 10 la qaadanayana waa hubkii loogu talagalay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo lagu difaaci lahaa. Yacni waxbarashadaas waa hubka uu idiin sheegay, ma aha hub qoryo la qaadanayo. Hubkii loogu talagalay oo ah in muxuu ahay laga hayo tababar, fikir wanaagsan laga haysto goobaha lagu howlgalayo. Baladweyne iyo Jowhar ayaa ah 2 meel oo loo asteeyey in ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan midda maamulka Hir Shabeelle, waxaana saraakiisha booliiska maamulka ay ciidamadu fareen inay adkeeyaan ammaanka magaalooyinkaasi. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Howlgallo lagula wareegaya deegaano dhowr ah ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, sida uu warkaan inoogu anbaqaaday Siki Soomaali. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Hir Shabeelle ayaa howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayay amniga kulana wareegeen deegaano dhowr ah ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaano hoostaga Xaaji Cali iyo Biyacade oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka dhanka howlgallada iyo xiriirka bulshada qaybta 27aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Xindigle Xasan Siyaad Maxamed Tarsan ayaa faahfaahiyey howlgalkan iyo deegaanada ciidamada xoogga dalka ay kula wareegeen iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Taliyaha qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Axmed Maxamed Cali Suubtiriidisho ayaa hogaaminayay operation-kan deegaano dhowr ah maanta laga sameeyey oo ciidamadu ugu kuurgalaayeen xaqiijinta amniga dadka deggan, maadaama cadowgu dhibaato badan uu ku hayo, isla markaasna waxyaabo dhac, boob iyo dil ah oo joogto ah ay ku hayaan ayaan ka dulqaadaynay maanta. Howlgalkan waxa uu la xiriiraa deegaano laga sameeyey howlgallo hore, waxaa ka mid ah deegaanada maanta operationka laga fuliyey Guulsheeq, Bakaaroole,
شيخيالو عيلك جبت قدانه بروين يدعان كألالي هولقل كان وحافلوني عيدا مدى بوتة أفراد قيبت دولاتنات يعتبيو كاترسان بوتة سدحات قيبت دولاتنات عيدا كنوركو حوق دالك سوماليات سيدو كلاهتو حاجرو دقنقاقيو يوبريشنو كسوعدو قوالك هيران بدوين بولبورت محاس وبريش كاس أو كسابسان حقيقين أمنك جود ديجانا داسا. أولقال كان وح قيب كأ اللي بانا ده قولها ديجان ك دقمة ده ورشة. أولقال كان وسيس عنا يا متجوكسن دهنا عينك حوق دلك سومالي إنك ما تعلو. رقدق غير عين كانوا كلاه يو وحيابها لجوهرت أولقال ده لك. ذكري عثمان عبد زكي سومالي والباين ده ستي. maamulka degmada marka ee gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay in falal amni darro ay ka dhacaan magaalada marka ee gobolkaasi sida warkani uu ku sii anbaqaadayo Cumar Guux kulanka bilaha ah ee degmada marka ay xarunta gobolka shabeelada hoose ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi waxaana inta uu socday kulankan qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada kuwaasi oo xarunta degmada kula kulmay maamulka degmada marka kulankan ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo ka hortaga dhibaatooyinka dilalka ay qaybta ka yihiin kuwaasi oo mararka qaar ka dhaca gudaha degmada marka ee xarunta gobolka shabeelada hoose gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada marka Cabdullaahi Cali Nuur Shaacir oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay la shaqeynta maamulka dhankoodana ay iska soo xulaan guddi ka shaqeeya arrimaha amniga si ay qayb uga noqdaan xalinta dilalka ka dhaca degmada marka ee shabeelada hoose iskugu iman jirnay oo aan ka wada hadli jirnay danahayna danta shacabka maamulkan waxa iska soo baxay shacabka waxa u dhaxeeyo danta guud ee degmada Marko iyo Masaalixda marar qaarkooda hadalkayga waa horumarsan marar qaarkooda odayaalka ayaga rabaa inay isku wacdaan inta ay isku yimaadeen ee seeka yeelna iyo maxaa naga qaldan iyo maxaa qaldan yaa isdigaashan oo macnaha dhaxdooda aan ku baxnaa marka waxaan idinka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee degmada marka cadeey waxaan idin leenahay inaad idinka naftarkiina aad iska soo bixisaan gudiyo oo idinka iyo macnaha maxaa la yiraahdaa waxyaabaha qaarkooda ku baxo bini aadinaan nahay wax badanaa dhacaayo waa dilaa dhacaayo oo maxaa la yiraahdaa waxbaa la isku qabsanaa ee maxaa la yiraahdaa dib badanaa ka dhacay marka sidaas awgeed waxaan rabnaa maxaa la yiraahdaa inay dadka gudi ay lahaadaan hadday wax dhacaane dadka inay ku baxaan laga rabo jid nabadoon waa gogol dhiig leh isku fadhiistay Cabdullaahi Cali Axmed Waafow gudoomiyaha degmada marka ayaa dhankiisa sheegay in degmada ay wajahayso xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso amni darrada maalmihii ugu dambeeyay soo korortay runtii amniga magaaladu waxa dareensanahay inay jirto qulqulatooy dad dana gaar leh oo isla markaas magaalada inaysan degin ka shaqeynayo amni darro ka shaqeynayo ayaa jira ma aqbalayno hay-adaha amnigan waa kala qaadanay waajibaad ayaan kala qaadanay hadday yihiin militariga hadday yihiin nabad sugidaba amniga waa in la xoojiyaa laguna dhigaa gacan bir lagu qabtaa gacan bir ah maxaa yeelay odayaashu maanta boqolaalka oday meesha iskugu yimid waxay ka hadleen amniga magaaladu inuusan sugnaynin marka waxaan u baahannahay inaan sugno amniga magaalada inaan sugno qof ilama saddex iyo shan iyo toban qofood amni darro magaalada ka shaqeynayso mana gedi karaan amni darrada maaragtay maxaa la yiraahdaa mana geli karaan Cumar Guux Urbaahinta City si loogu doodo isbeddelka cimilada deegaanada ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Cumar Guux ayaa ka waramayo kulan u dhexeeya xubnooga kala socday maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa looga furay kulan socon doona muddo saddex maalmood ah kaasi oo lagu baranayo la socodka iyo ka warbixinta isbeddelka cimilada waxaana goobjoog ka ahaa inta uu kulanka socday khubaro ajaanib ah iyo kuwo kale oo Soomaaliya oo aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulankan iyadoo waliba lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee lagula socon karo isbeddelka cimilada iyo ka warbixintooda iyadoona dhammaan xubnihii ka qayb galay ee ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha sida gaarka ay u qusayso arrintan looga dhageystay warbixinno ku aadan arrinkaasi agaasinka guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed
ayaa warbaahinta uga waramay kulankan iyo waxyaabaha inta uu socdo diiradda lagu saari doono. Magaalada Muqdisho tababar soconaya saddex maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan saddex eryo oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigation-ka iyo measurement verification and reporting. Shirkan xurkiisu saddexdaas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa, Soomaaliya iyo ajnabi isugu jira. Ujeedadana waxay tahay in laysu keeno dad dhalinyaraa oo aqoonyahan Soomaaliyeeda oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC Intergovernmental Panel for Climate Change hay-adda la yiraahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emission-ka ayaa xoogga la saarayaa, far juuli waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Biri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigation-ka iyo MRV-ga waxaa la yiraahdo. Marka tababarku intaas ayuu ku saabsan yahay. Cumar Guxur, Baynta City. Shacab kala duwan ayaa ku barakacay degmada Matawan ee gobolka Hiiraan, waxaana baaqyo kala duwan ay ka soo yeerayaan mas-uuliyiinta degmada, sida warkan uu ku sii anbaqaadayo Saalax Alaab. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa xilliga la soo sheegayaa in ay ka jiraan naag barakac xoogan oo ay ka bilaabeen dadka ku hareeraysan degmada Matawan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matawan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheikh Maxamuud Dhoboy, ayaa baaq u diray hay-adda samafalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaabi Xuseen si ay ugu gurmadaan dadka ka soo barakacay deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ay degmada ay ka jiraan xaalado kala duwan oo aad u adag, loona baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed gargaar degdeg ah ay u fidiyaan dadkaasi. Meeshaan baaq uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogaan, iyo deeq bixiyaasha ah dhammaantood. Run ahaantii degmada Matawan waxaa ka jira dad qaxooti ah oo aad iyo aad ugu soo barakacay degmada gudaheeda hadday tahay, iyo deegaanada ku hareeraysan hadday tahay. Waxaa sida aadka loogu soo qaxay oo qaxooti aan caadi ahayn uu ka jira lagu soo barakacay oo looga soo barakacay degmada Gurceel ee deriskan degmo ahaan nala ah. Waxaa ka soo barakacay dadkii shacabka ahay, run ahaantii oo colaadaha laga soo warinayo ama colaadaha ka jira oo asasaanka colaadeed ka barakacay. Deegaamada lagu soo barakacay oo sida aadka loogu soo barakacay waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Girijir, Tuula Caano, Lebi Hiiraan, meesha la yiraahdo Qodqod, meesha la yiraahdo Gaheyre, ilaahay kuma sidaba yoodley. Deegaano badan oo siyaalahaas ayaa si aad iyo aad loogu soo barakacay. Barakac waxaa ka jira meeshaas dad ku soo barakacay oo geedaha hoostooda yaalla, oo waxaan kuu sheegaa guryihii qaadi waayeen. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan baaq uga jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo run ahaantii dadka shacabka ee Soomaaliya dhammaantood ka ah maxaan kuu sheegaa mas-uul. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan iyadana uga jeediyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxda ka yahay. Run ahaantii meeshaan barakac aad iyo aad u weyn ayaa ka jira oo degmadan lagu soo barakacay, iyadoo degmadu markii hore la daalaa dhacaysay abaaro culaysyo, maxaan kuu sheegaa abaar ay roob la-aan u badan, xoolaha oo waqtigii ay roobka heli jireen aad roobka uga soo dib dhacay oo aad iyo aad u dhibaataysan, dadku ayaguna la daalan. Saalax Cabdisalaam Maxamed, Saalax Alaab, warbaahinta City. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijkii xuraasi wararka Soomaalida oo idinka imaanaya studio dhexeey City ku leedahay magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Raaga Xasan Cumar iyo weli Faadumo Maxamed Shariif. Dhanka kamerada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, falsamada waa Cumar Guux. Kulankan kulankiisa xigana magaliyo.